calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed oo go'aanka waaweyn ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka iyo ninka isku dhajinaya ilaa iminka kursiga filaa Soomaaliya ee farmaajo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay shir gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si aad ah kaga hadleen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan siyaasadda isdiidan ee mandiqada ka jirta iyo damaca gurracan ee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada madaxweyne hore ayaa isla gartay inaan loo joojin cadaadiska lagu hayo madaxweyne Farmaajo ilaa iyo inta laga gaarayo doorasho loo dhan yahay isla markaasina oo miiska wada hadalka la soo fadhiisto saamilayda siyaasadda sidoo kale labadan mas'uul ayaa si aad ah kaga dooday doorka beesha caalamka ee arrimaha cakiran ee ka taagan dalka iyo taageerada hal dhinac ah ay siinayaan madaxtooyada filaa Soomaaliya waxayna ku heshiiyeen in la joogteeyo kulamada beesha caalamka xubno ka tirsan xisbiga himilada qaran iyo UPD ayaa inoo kala sheegay inuu socdo qorshe weyn oo ku xiga banaanbaxa taas oo la doonayo in go'aan kama dambeys ah lagaga qaato arrimaha doorashooyinka isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo lugta kaga dhigan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meel xasaasi ah maraysa waxayna beesha caalamka quus ka taagan tahay dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex jira saamilayda siyaasadda ee dalka Farmaajo ayaa ku istaagan in ay doorasho xalaal ah dalka ka dhacdo isla markaasina waxa uu iska dhigayaa nin daacad ah oo dalka iyo dadku naxaya hase ahaatee banaanbaxa kadib qorshe waaweyn ayay soo wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay fashil mar kale ku yimid shirkii uu iclaamiyay madaxweynaha fashilmay ee waqtigiisa dhamaaday Farmaajo waxaa markii saddexaad fashil ku yimid shirkii wada tashiga ee uu dhowaan iclaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Muqdisho uu ku casumay madaxda maamul goboleedyada dalka shirkan oo lagu waday inuu furmo maanta oo qamiis ahay kuna beegan 4 bisha Maarso ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in waqti la siiyo shirka ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta mucaaradka sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haatan farra ku joogo gudaha dalkaasi Turkiga ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay filaa Soomaaliya oo ku aadan fashilka ku yimid shirka golaha wada tashiga qaran oo qorshuhu ahaa in looga hadlo doorashooyinka dalka arintan ayaa sii xoojinaysa SGG-ka wali ka jira doorashooyinka dalka ee 2022-ka u dhaxeeya madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka siiba Jubbaland iyo Puntland iyo filaa Soomaaliya si kastaba waa markii saddexaad ee uu baaqanayo shirka kadib wixii ka dambeeyay 8 Febraayo oo ay dhamaatay muddixileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shir ayaa caawa la filayaa Rooble iyo midowga musharaxiinta inay mar kale ku kulmaan hotel ku yaala garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho isla markaasina wixii ka soo baxa kor ayaa loo eegayaa dhinaca kale Farmaajo sida uu ciidan ugu daabulay gedo ma ugu daabuli doonaa gargaar degdeg ah maadaama gobolka gedo ay noqotay meel maalmihii la soo dhaafay dad shacab ahay baahi iyo biyo-laan ugu dhintaan maalin kasta diyaarado sida ciidan gaadiid dagaal hub iyo agabyo kale ayaa ka dega gobolka gedo ee koonfurta Soomaaliya kaliya dawladda Soomaaliya gobolkan ma geynin ciidamo ee sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa meelo kamid ah geeyay ciidamo aad u fara badan dhowr bil kadib shacabka gobolka gedo maanta uma baahna ciidan ee waxay u baahan yihiin wax ay cunaan iyo wax ay cabaan oo degdeg ahi degmooyinka qaar dhimasho ayaa laga soo sheegayaa kadib markii ay dadku waayeen wax ay cunaan iyo wax ay cabaan qaar kale oo degmooyinka ka mid ahay waxaa ka jira xaalad bini'aadnimo oo aad u culus ilaa iyo hadda gobolka gedo ma helin wax gargaar degdeg ahay waxaana la sheegayaa in boqolaal dollar la kala siisanayo booyada biyaha ah sidoo kale isgaarsiinta gobolkaasi ayaa maqan waxaana jiray ururka Al-Shabaab degmooyinka ugu daran waa Baar Dheere iyo Ceelwaa oo la xaqiijiyay geerida xoolo badan iyo dad ku dhow ilaa 5 qof wararka qaar ayaa sheegaya in dhimashadu dadka ay intaasi ka sii badan yihiin arinta naxdinta leh ee la soo tabinaya ayaa ah dad aad u ooman ayaa waxay soo doonteen magaalada u soo doonteen biyo meel u jirta 100 km ilaa 90 km isla markaasina dhaxayay ku geeriyoodeen oon dartiis ayaa la yiri sidoo kale waxaa ka sii naxdin badan oo la sheegay dadkii wadadaasi ku geeriyooday in ay dugaag
dhaqto cuneyn hase ahaatee farmaajo ciidamo iyo hub ayuu ku daldalay gobolkaasi gedo maantana biyo ayuu u geyn la'yahay dadka masaakiinta ah ee gobolkaasi gedo ku dhammaanaya maamulka jubbaland iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxa uu gobolkan u yahay mid kasta muhiim waana gobolka sababay in muddo dheer laga heshiin waayo doorashada soomaaliya oo qodobada la isku hayo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka gedo si kastaba ha ahaatee farmaajo ciidamo iyo hub ayuu ku daldalay gobolkaasi gedo biyo dad shacab ahee cabaan ma u daldali doonaa mase waa naxariis laawe kursiga iska sii fadhiya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media sir culus saraakiil eritriyaan ahi oo muqdisho soo gaaray iyo dufcaddii ugu horreysay ciidanka eritriya oo jimcaha muqdisho kusoo wajahan waxaa magaalada muqdisho soo gaaray saraakiil eritriyaan ahi oo tiradooda lagu sheegay 20 kuwaasoo hadda degan xarunta nisa ee magaalada muqdisho sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen calansida meediya saraakiisha ayaa kasoo hormaray dufcaddii ugu horreysay ee ciidanka farmaajo ee tababarka u joogay eritriya uu mar hore u diray oo lagu wado in ay magaalada muqdisho soo gaaraan maalinta jimcaha ah haddii aysan waxba isbedelin tirada ciidanka imaanaya maalinta jimcaha ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa 700 kuwaasi oo ah ciidanka sida gaarka ay loo tababaray islamarkaasina la doonayo in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee doorashada u boobaan markab dagaal oo ay leeyihiin Maraykanka ayaa xeebaha Soomaaliya ku qabtay dooni siday saanad hubka ciidanka lagu soo tababaray Eritrea waana midda keentay in keenitaanka ciidankani uu dib u dhac ku yimaado sida la rumaysan yahay farmaajo Roble iyo Faad Yasin ayaa bilaabay qaab farsamaysan oo mucaaradka loola dhaqmo inta ay ka imaanayaan ciidankaasi waxaana farmaajo uu isticmaalay arrinta in uu Roble wada hadalo been ay la furo mucaaradka taasoo siisay waqti ku filan oo ay ku imaan karaan ciidanka loogu tababaray Eritrea haddaba haddii ay ciidankaasi sida gaarka u tababaran ay muqdisho yimaadaan maalinta jimcaha ah maalinta sabdiga waxaa dhacaya midowga musharaxiinta mucaaradka barnaamijkii ay ku baaqeen miyay ka hortagi doonaan mise kor ayay ka ilaashan doonaan si kastaba ha ahaatee muhiimadda ciidankaasi loo tababaray ayaa ah in farmaajo kursiga ay ku hayaan isla markaasina doorashada meel kasta lagu qabanayo ayaga ay waardiyeeyaan dhinaca kale gaari loo rasaasiyey aano qabiil iyo khasaare nafeed oo ka dhashay maleeshiyaad hubaysan ayaa gaari ku risaasiyey deegaan hoostaga magaalada cadaado ee gobolka galgaduud waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro xoog leh dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga la rasaasiyey uu waday jaad iyadoo 2 ay ku dhinteen halka qof kalena uu dhaawac ka soo gaaray wararka laga helaya deegaanka waxay sidoo kale sheegayaan in weerarka gaariga loo geystay ay ka dambeysay aano qabiil iyadoo ay xusid mudan tahay in muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka galguduud ay ka jiraan arrintaasi xiisadda aanada qabiil ee sababtay in gaariga la weeraro ayaa weli ka taagan deegaanka miro cawled ee hoostaga cadaado sannadihii ugu dambeeyey dilalka aanooyinka qabiil iyo dagaal beeleedyada aad ayay ugu soo bateen gobolka galguduud inkastoo ay jireen dadaallo ka soo horjeedo oo lagu xalinayo dhibaatooyinka halkaasi ka jira dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo is-casilay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah isaga casilay jagadaasi mudane Yaasiin ayaa warqadiisa is-casilaadda u gudbiyey madaxweyne Biixi oo isaguna ka aqbalay sida ay sheegeen ilo xog ogaal ahi Faratoon oo u sharaxan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa la filayaa in maanta uu tago xarunta kulmiya si uu u diiwaangeliyo musharaxnimadiisa waa mas-uulkii labaad ee iska casila xukuumadda Biixi si ay isugu sharaxaan wakiilada Soomaaliland dhinaca kale bankiga dhexe ee Soomaaliya oo ganacsatada ku amray inay qaataan lacagta $50,000 bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray isticmaalka lacagta $50,000 oo maalmihii ugu dambeeyey laga diiday magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka ganacsatada iyo sarriflayaasha ayaa ku micneeyey diidmadooda inay suuqa soo galeen lacag $50,000 oo been abuur ahay war saxaafadeed ka soo baxay bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey bangiyada iyo ganacsatada inay socodsiiyaan isticmaalka lacagta $50,000 ahay calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid